daawad yaal ku soo dhawaada calansida media. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar bambeelka furo oo daawo rakii u dambeeya big news beesha hawiye oo shir hordhaca ku yeeshay maanta hotel ka mid ah hoteelada Muqdisho, isla markaasina iskugu dhawaaqay shir weyne aad u weyn oo halkaasi loogu yeeray mucaaradka muxaafadka dhammaan ganacsatada odayaasha beesha ka tirsan tahay. Si kastaba ha ahaatee, ugaasida kama marna, halkaasi ayaa la doonayaa inay shir weyne kaga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, ama ay sida ay qoonda ahaan uga heli lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya marka ay tani ay dhammaato, markuu farmaajo xilka baneeyo ayaa laga wada tashanaya. Si kastaba ha ahaatee, maanta guul xoogan ayaa filla Soomaaliya ka jira, isla markaasina markii ay beesha hawiye qaar ka mid ah ama ragcaan ay wada kulmeen, isla markaasina ay ku dhawaaqeen in kulan xasaasi ay wada yeelan doonaan beesha hawiye. Go'aanka cusub ee hawiye qaateen iyo shirkii maanta ka dhacay Muqdisho ayaa war hordhaca daawadayaal laga helayaa. Kulan ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay isugu yimaadeen waxgarata iyo odayaasha dhaqanka beesha hawiye, isla markaasina ka arrinsanaya xaaladooda siyaasadeed. Shirkani ayaa lagu lafa guray xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, isla markaasina la tilmaamay inay doorashada dalka miisaanka beesha ay ku leedahay lagu soo hadal qaado, maadaama haddii uu madaxweyne farmaajo halkaasi baneeyo, isla markaasina la doonayo miisaanka ee beesha hawiye ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya in meeshaasi lagu lafa guro. Waxaa lasoo bandhigay shirka beesha hawiye in loo ballamiyo ama qabsashada shir kale oo loogu hadlayo arrimo xasaasi ah, isla markaasina cid kasta lagu infaygareeyo, ayaa warbixinta hordhaca lagu yiri. Suldaan Abuukar Socdaal oo ku hadlayay magaca curadka hawiye ayaa shirka ka sheegay in shir weyneyaasha yahay mid wada tashi ah oo aan cidna loogu soo horjeedin. Shirka ayaa waxaa casumaad si isku mid ah loogu diray dhammaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, mucaaradka, muxaafidka iyo qaybaha kala duwan ee beesha, isla markaasina ganacsatada kama marna, dhalinyarada, aqoonyahanada, dhammaan ayaa laga wada dalbay inay shirkaasi kasoo qayb galaan, isla markaasina ay wada dhegaystaan ama ay ka mid ahaadaan go'aamada halkaasi laga soo saaro. Sidoo kale, shirkani waxaa isha ku haya filla Soomaaliya oo dhowreysa wixii laga soo saaro, isla markaasina macquul ay tahayba inay u adeegsato ciidamo gooni u tababarno halkaasi lagu baajiyo. Mar haddii la maqli jiray qabiil gooni ah ayaa shiraya iminka waa beelweynta hawiye, isla markaasina lafdhabarta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iminka siyaasiyiinteeda, mucaaradkooda iyo odayaashooda ka shiriyaan sidii ay samayn lahaayeen ama xubinnimada ay dowladda ka leeyihiin inay si weyn ugu helaan doorashooyinka soo socoto. Si kastaba ahaatee, halkaasi waxaa kama marna ayaa layiri inay ka hadlaan doorashada qaadka u dhici karto iyo inaysan dowladda federaalka Soomaaliya baajin in ay halkaasi doorashadii marmarsi u keento. Si kastaba ha ahaatee, lama ogo xilliga la qaban doono, ma xilli dhowaa mase xilli dambe, maadaama dalka uu ku jiro go'doon, isla markaasina laga cabsanayo cudurka caabuqa 19 oo adduunyada inteeda kale halageeyey. Markii cudurkani laga baxo ayaa laga yaabaa inay shirkani qabtaan, isla markaasina dhammaan ay kasoo qayb galaan mucaarad iyo muxaafadka, isla markaasina hawiye oo midoobo hal meel lagu soo wada jeesto sidii dowladda loo anbaqaadi lahaa ay dowladda wax ula qaybsan lahaayeen, ayaa warbixinta lagu yiri. Si kastaba ha ahaatee, isha ayaan ku haynaynaa markii uu soo dhaco ballanta ama xilliga la shaaciyo inay wada kulmaan beesha hawiye daawadana la joogo. Dhinaca kale, xubno muhiim u ahaa Al-Shabaab oo la qaarijiyey, isla markaasina cabsi dagaal oo ka jirto deegaanada qaar, taliyaha qaybta 27-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jeneraal Axmed Maxamed Cali Sowtereedishe ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda ammaan ee deegaanada Hiir Shabeelle iyo howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ka fuliyeen deegaanada maamulkaasi, isla markaasina saraakiilka sare ee ururka Al-Shabaab ee qaarijiyeen. Taliyaha waxa uu sheegay in dhowaan ay fuliyeen howlgallo dhowr ah oo ay kula wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay dileen xubno sarsare oo ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab, isla markaasina halkaasi si weyn ay u xasuuqeen. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray taliyaha in ay howlgallada ka fuliyeen 18 tuulo oo ay ku jireen xaalado amni darro oo ay ka mid yihiin, uu yiri, Ceel Cali, agagaarka Buula Burte, degmada Maxaas, deegaanka Xaaji Cali, iyo waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad oo dhowr mar weeraro ka dhaceen, isla markaasina halkaasi saraakiilsa sare ururka Al-Shabaab halkaasi ku laaynay. Ugu dambeyntii, taliyaha waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ee qaybta 27-aad ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ay ka fuliyaan dhammaan degmooyinka iyo deegaanada Hiir Shabeelle, isla markaasina ay ugu talagalay in gebi ahaanba soo qabqabtaan ay halkaasi ku laayaan ururka Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, taliyahani ayaa waxa uu sheegay inta xilliga ka dhiman ama kala guurka doorashooyinka tuulooyinka iminka ay magaalooyinka ka joogaan ururka Al-Shabaab, waxaan sameynaynaa in aan weeraro xooggan ku qaadno, isla markaasna gebi ahaantoodma soo layno, ayaan ballan qaadina, ayuu yiri. Tuulooyinka ay haystaanne waan ka xoroonaynaa, ayuu yiri. Si kastaba ahaatee, tani ayaa u muuqata in ururka Al-Shabaab meelo badan laga jibiyey, isla markaasina jubbooyinka shabeelooyinka ayaa ayagana aad loogu gumaadayaa, isla markaasina ayaga weeraro gaadma oo keliya ayay kusoo hareen, halka meelo yaryar ay haystaan
ayaa warbixinta lagu yiri. Si kastaba ha ahaatee, ururka ama ninka lagu magacaabo taliyaha xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu joogaa magaalada Janaale, isla markaasina waxa uu doonayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay gebi ahaanba meelaha kaga harsan jubbooyinka iyo shabeellooyinka ay kala wareegaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, shabaabna ay ku qaadaan dagaal aad faraha lagu gubay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo oo joojinaya dadaalada oo ku aadan ka hortagga cudurka caabuqa 19 ayaa cafis u fidiyey in ka badan 148 maxbuus oo ku xukuman xabsiyo fudud, isla markaasina la sheegay inuu dhammaantoodba oo dadka jaray. Madaxweynaha ayaa soo saaray xeerka cafinta xukuumadda Federaalka Soomaaliya kadib warbixin ku saabsan xaaladda maxaabiista dalka oo uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa warbixinta lagu yiri. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa faray taliska asluubta Soomaaliyeed ee kaashanaya wasaaradda caafimaadka iyo dadaalka mug weyn ay geliyaan badqabka ummadda Soomaaliyeed ee caafimaadka ee maxaabiista ku jira xabsiyada dalka si looga hortago halista caafimaad oo ay u nugul yihiin, ayaa yiri. Maadaama meesha xabsi ay tahay isla markaasina qol walba ay jiiftaan in ka badan 5 qof, ayaa warbixinta waxaa lagu yiri in halkaasi badqabkooda ay ilaaliyaan si waafaqsan qodobka 9-aad ee dastuurka ku meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu madaxweynaha xukuumanayaasha u fidinayaa cafis madaxweyne iyada oo la xaqiijinayo in dhammaantood aysan xukumnayn falal dembiyo culusa, islamarkaasina dhammaantood la cafi karo. Cafiskan oo aan saameyn ku yeelan doonin xuquuqda madaniga ah waxaa fulin doona xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyada oo la raacayo awaamiirta ku xusan xeerkani, ayaa yiri. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa arrintani ku bogaadiyey inay kuwa asluubta iyo caafimaadka ee inta kale maxaabiis ay halkaasi ku jiraan ay si weyn u daryeelaan maanta, maadaama cudurkani ay halis ahaan ugu jiraan in laga qaado. Dhinaca kale, Somaliland oo si kulul ugu hadashay kiisaskii ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu diiwaangelin weysay ururka caafimaadka adduunka ee cudurkani caabuqa 19 ka dilaacay, xukuumadda Somaliland ayaa maanta jawaab adag ka bixisay hadal shalay ka soo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ku aadan labada kiis ee cudurka caabuqa 19 ee deegaanada laga helay ay Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay in tallaabada ay dowladda Soomaaliya u aqoonsan weyday kiisaskii ay tuhunsanaysa heerkooda cadownimo ama heerka cadownimo ee ay u qabaan ummadda reer Soomaaliland. Marwo Hinde Xirsi Gaani, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland oo arrintaasi ka hadlaysay, ayaa ka jawaabtay inaysan waxba uga baahnayn dowladda federaalka Soomaaliya. Hinde Gaani ayaa sheegtay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aysan dhab ka ahayn Soomaalinimadu maadaama ay iska indhatireen xaaladda cakiran ee reer Soomaaliland wajahayaan, sida ay hadalka u dhigtay wasiiradu. Waxay tiri, qofka ku diiday in deegaanadaada laga helay cudurka caabuqa 19 kuna aqoonsan maayo kuleh, bal muxuu ku qaban karaa halka laga sugayo in yidhaahdaan Soomaaliland waa dal yar ee aan ducaa u ducayno ee haloo gurmado, ayay tiri wasiir Hinde Gaani. Waxayna intaasi sii raacisay, Hinde ay Soomaalinimada dhabka tahay may dhaheen Soomaaliland ma qabto cudurka caabuqa 19 haloo gurmado, ayay oran lahaayeen waa Soomaaliya ay ujeedahay. Wasiirka ku xigeenka caafimaadka Soomaaliya oo shalay la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan aqoonsanayn kiisaska laga helay Soomaaliland maadaama uu xusay inay ku kalsooneyn awoodda xaqiijinta cudurkani caabuqa 19. Waxaana xusid mudan in hay-adda caafimaadka adduunka ay marka lasoo gaabay loo yaqaanay WHO ay xalay ku dartay liiska tirada cudurka ee caabuqa 19 iyadoo labada kiis ee Soomaaliland la raacsiiyey Soomaaliya maadaama aan loo aqoonsanayn dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Si kastaba ha ahaatee, wasiiradani ayaa waxa ay tiri, xasidnimada ka muuqata dowladda federaalka Soomaaliya waxaynoo awoodi waayeen oo keliya inay dhahaan Soomaaliland waa ay xanuunsan yihiin, isla markaasina cudurka caabuqa 19 ayay hayaan. Taasi ayaa haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya sameyn lahayd, waxaa halkaasi ka dhalan lahayd inay Soomaaliland ay madax bannaani sidaasi ku heshay. Dhinaca kale, Amiirka Qatar iyo madax kale oo Farmaajo khayre soo gaarsiiyey dhambaal hambalyo ah, Sheikh Tamim bin Xamed Al Thani, Amiirka dowladda Qatar, ayaa dhambaal tacsi ah u diray dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, midaasi ugu tacsiyeyey geeridii ku timid Allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Mastar Tamin ayaa Alla ugu baryay Nuur Cadde inuu naxariistii janno siiyo, isla markaasina uu samriyo iimaan ka siiyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta oo ay joogaan, ayuu yiri.
sidoo kale geerida ku timid allaha u naxariistay nuur cadde waxaa dowladda soomaaliya iyo ummadda uga daacsiyeeyey amiir ku-xigeenka qatar iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi cabdullaahi bin xamed althani iyo khaalid bin cabdulcasiis althani iyagoo dhan baal tacsi ah u soo diray ra-iisul wasaaraha dalka soomaaliya xasan cali kheyre ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya nuur xasan xuseen nuur cadde ayaa waxa uu ku geeriyooday dalka ingiriiska xilli uu soo riday xanuunka cudurka caabuqa ee faraha kul ku hayo dunida inteeda kale hab ugu badnaatee dalkaasi maraykanka madaxda dalka uu hormuud ka yahay madaxweyne farmaajo ayaa iyagana waxay ka tacsiyeen marxuumka allaha u naxariistay iyadoona madaxweynuhu uu sheegay in saddex cisho baroordiiq loo samayn doono nuur cadde isla markaasina calanka dalka hoos loo dhigi doona ayuu yidhi madaxweyne farmaajo ayaa marxuumka oo ahaa halyay qaran oo taariikhda u galay tanaasul iyo nabadeyn alla wuu u weydiiyey inuu fadligiisa jannatulfardowsa siiyo eheladiisi iyo saaxiibadiina uu ka siiyey samari iimaan alla ka siiyo nuur xasan xuseen nuur cadda ayaa ahaa ra-iisul wasaaraha dowladdii ku meelgaarka ahaa ee soomaaliya intii u dhexaysay nofembar 2007 iyo febraayo 2009 nuur xasan xuseen nuur cadda allaha u naxariistay ayaa intii uu xilka hayay waxay sii khilaafeen madaxweynihii hore ee soomaaliya cabdullaahi yuusuf axmed waxa uu loolankaasi ku adkaaday ay khasabtay in madaxweynaha uu xilka ka casuulo 29 diseembar 2008 nuur xasan nuur cadde waxaa sidoo kale lagu xusuustaa wadahadaladii nabadeed uu la galay isbahaysigii asmara ee uu hogaaminayay sheekh shariif sheekh axmed taas uu hogaamisay shirka jabuuti ee madaxweynaha loogu doortay sheekh shariif sheekh axmed janaayo 2009 halkaanaga daawanaysa waxaan sida media fadlan.